dad badan oo Soomaali ah ayaa ka faa'iideystay tallaalka COVID-19 oo lacag la'aan ah, kaasi oo lagu bixiyay masaajidka Darul Hijra oo ah masaajidkii ugu horeeyay ee laga dhisay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Hawshan ayaa waxaa iska kaashaday masaajidka Darul Hijra iyo Open Bath Resource iyo isbitaalka Hennepin Health, sida uu sharxayo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Darul Hijra. Ujeedaanba waxaan maanta ku sameynay masaajidka tallaal. Tallaalka dad kala duwan baa qaadanaya, muxuu qowmiyado kala duwan baa qaadanaya, xataa dad fara badan aan muslimiin ahayn baan siinay oo qaadanaya. Ujeedaduna waxa weeye, bacdama uu ku yaallo masaajidku meel halbowlo ah ama faras magaalaha uu ku yaallo, dad fara badan ay u sahlan tahay in uu soo gaaro, inaan dadka u fududayno sida ugu sahlan ay tallaalka ku heli karaan. Waa qayb weeyaan. Qaybta labaad tallaalka u sameynay waxa weeye, dadku inay kalsooni helaan iyo trust wax la yidhaahdo oo ku kalsoonaadaan tallaalka. Mar hadduu masaajidkii ay yaqaaneen oo dhowr iyo labaatan sano u khidmaynayay, meeshu uu salaada u soo doonanayay, ama ha noqoto shan salaadood, ama ha noqoto jumcada, meeshu uu marar fara badan uu ka helaya muxuu ahaa wacyigelintiisa diiniga, haddii meeshii ay tallaalka u samaynayso, dadku markaa waxay dareemayaan kalsooni. Marka kalsoonidaana inaan abuurno, qayb labaad aan u samaynay weeyaan. Qaybta saddexaad aan u samaynayna waxa weeyaan tallaalka. Waxaan masaajidkan aan ka shaqaynayna taqriiban dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaaftay, inaan isku xirno caafimaadka iyo diinta, inaan isku xirno ayaan ka shaqaynaynay. Dadkii qaatay tallaalka lacag la'aanta ah ayaa maamulka masaajidka Darul Hijra iyo hay-adda OBR ugu mahadceliyey fursadda. Dadkan oo la hadlay telefishinka Universal, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: aniga oo ah Faisal Xuseen Axmed, waxaan qaatay maanta tallaalkii. Waxaan ku qaatay Minnesota, Minneapolis, waxaanan uga yimi xaafadda St. Paul. Markii la tallaalay waxaan dareemay malaha, dhakhtarkii tallaalayayba wuu weydiiyey inuu tallaalay in kale. Waan sii jeesto, wuu igu dhuftay irbadii, ka cunbiiro meedii dhammaysay baa ay. Sidaasaanad u dareemaynin tallaalka. Anigoo ah Sidow Cabdi Shariif Maxamed, maanta waxaan qaatay tallaalkii koowaad COVID-19-ka. Alxamdulillaah, anigu kolleyaal ilaahay mahadla, weligay iguma uusan dhicin cudurkaas. Haddana ixtiyaadku waa waajib, inuu qofka muslimka daa'iman ow dadaalo. Saasoo kale yaa ikhwati fillaah, walaalayaalow, cudurkan cudur sahlan maaha. Waa ogtahay caalamka maanta meel fayow inay jiraan, dowladihii waaweynaa ayaa qaati ka jooga. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan la yareysan in tallaalka haddaad jaanis heshid inaad qaadatid. ilaahi subxaanahu watacaala, naxnu nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Qadarta ilaahay baan ka cararaynaa, qadarta allahan u cararaynaa. Ma ahan wax ciyaara. Ummadda waad ogtihiin maanta Soomaaliya, dalkayni waa ogtihiin dhibaatada taagan. bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Geeka maybaa qaadanay tallaalkii coronavirus? Ya qaadanay? Mayna ka qaadanay masaajidka Darul Hijra. Kheyr alla ka sii dadka qaban qaabay oo niin sahli intasheenay. Runtii erbatun oo cudurkun corona lan qaado wal eediyadan faylo wal muhiim ow umatama in sheegay intiyo qaadan. An hata geeka may qaadadayba habaddiin ka horeyti. Habaddaasoy habad kale ayn dhiman bilo labaatii kowshee qaado doon. Marka mayba siinkale dardaarmay ummadda muslimiinta Soomaalida meel alla meeliyo rogan intiyo qaadadan erbatun coronaviruska ah eeda muhiima qata. Anigoo magacayga la yidhaah Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, aan ku boorinayaa, anigoo maanta tallaalkii qaatay, vaksiinkii qaatay, oo daawada Pfizerkii weliba qaatay, inaad ka faa'iidaystaan qaadataan. Insha allah waxaan la sheegayaa shakigaas idinka baxaya. lacalla haddaadan qaadano wax kugu dhaco, waxaa la odhanaya ma wuxuu u dhintay COVID-19 baa ama ku dhacay baa la odhanaya, si shakigaas unsan u imaan. Waxaan idinku boorinayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka luqadda aan ku hadlayo yaqaana inay qaataan vaksiinka, inay qaataan. Anigoo ah Saciid Cali Warsabe, maanta waxaan qaatay tallaalkii, waxaana ku qaatay masaajidul Darul Hijra oo ku yaala xaafadda Siidar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u fiicanahay, waxaan dareemayaa male. Soo ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay qaataan tallaalkan. Xanuunka COVID-19 ayaa weli si daran ugu jira dalka Mareykanka, taasi oo dad badan ay ka walaaceen
وحين دادكا حلقان اي كفا ايدي سنيان فرصدها او سهليسا ان اي هلان تلال ديغدر جوين فرصتي في منيسوتا.